wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyay kulan uu la qaatay wasiirka ka socda dawladda federaalka Soomaaliya kulankaasi oo nuxurkiisu ahaa wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya Maxamed Faarax Omaade ayaa faahfaahinta warkan inoo haya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Saad Ali Shire oo u waramayay telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyay kulan ay dhawaan ku yeesheen magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga wasiirka ka socday dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya kulankani ayaa ku saabsanaa wada hadaladii u dhaxeeyay Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo sii ambaqaadi lahaa wasiir Saad Ali Shire oo faahfaahinaya waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirada ka socday dawladda federaalka ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa waanu ka wada hadalay sidii dib loogu bilaabi lahaa ama loogu gogol xaari lahaa dib bilowga wada hadaladii inaga hakaday aynu leedahay dawladda Soomaaliya laga soo bilaabo 2012 kulanka waxaanu ku falanqeynay bal waxyaabihii carqaladihii naga horyimi ilaa iminka waxaanu kala isla garanay in shirarkii dib loo bilaabo aanay muhiim yihiin waxaanu isla garanay in shirka ugu soo horeeya la isugu yimaado 31 May bishii May haddana la isugu yimaado shirkana lagaga hadlo bal wixii waarinimo aynu ka kasbanay wada hadaladii hore iyo sidii loo dhaqan gelin lahaa heshiisyadii la gaaray iyo sidii halka looga sii ambaqaadi lahaa qol walba la iman lahayd geedi socodka ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu iyana faahfaahin ka bixiyay kulan ay magaalada Nairobi kula yeesheen safiiro halkaasi u fadhiya qaar kamid ah dawladaha caalamka waxaanu sheegay inay ka wada hadleen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen qadiyadda madax banaanida Somaliland waxaan runtii aanu helay fursad aan kula kulanno madax ka socota safaarada dhowra qolba waxbaanu kala hadalay inkastoo si caam ah aan uga waranay xaaladda ka taagan maanta Somaliland dhinaca abaaraha dhinaca doorashooyinka dhinaca horumarka baahiyaheena wixii cilaaqadeena naga dhaxeeyay runtii meel badan baan taabanay waxa noo suurta gashay inaan la kulanno madax ka socota safaarada Danishka iyo safaarada wadanka Holland iyo hay'adda horumarka Ingiriiska ee DFID waxa kale noo suurta gashay inaan la kulanno kusimaha safiirka safaarada Mareykanka waxa kale noo suurta gashay inaan isaragno ergeyga gaarka ee Norway qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland sidoo kale waxaan aragnay ku xigeenka hay'adda midowga Yurub ugu dambeyntii wasiirku waxa uu geesta kale ka hadlay halka ay marayso arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda gudidan waxa ka mid tahay gudiyo fara badan oo ka sameeynay caalamka oo dhan nimka la 7 wadamo ka soo sameeynay gudiyada ictiraafka wax kalena ma hay waxaynu doonaynaa in kaaliyad waliba ay halkeeda kaga hawl gasho oo meeshan xafiis ku leenahay xafiiska ay gacan siiso meeshan ku lahayn iyadoo iska xil saarto sidii wadanka looga dhaadhicin lahaa qadiyada Somaliland ictiraafna dii aynu uga heli lahayn markastaba aynu ku dirajeyno ka qabnaa ictiraafka oo rajalaan dii ma jirto xaq baynu leenahay Somaliland way buuxisay shuruudihii la isku ictiraafi jiray oo dhan يعني dhinaca taariikhda ka eegto hadda ka eegto dhinaca maxaan ilaahdaan dhinaca sharciyada hadda ka eegto dhinaca xuquuqda insaanka xaq walba aad ka eegtaba xaq bay noo leenahay runtii inaan ictiraafkeennuna inako kaliya dan inoo ma yahay wuxuu dan u yahay Soomaaliya Maxamed Faarax Omaade Somali Channel Hargeysa